xaalada siyaasadeed ee waddankani kenya ayaa aad u sii cakirmaysa maalinba maalinta ka dambaysa dowladda kenya ayaa xalay dhammaan ciidamadii ilaalada u ahaa ka soo qaadatay hogaamiyaasha mucaaradka kenya railowdinga klonzmusiyoka iyo konton xildhibaan oo mucaaradka taabacsan xilli mucaaradka ay qorshaynayaan in arbacada khamiista iyo jimcaha kenya oo dhan ay ku ruxaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in taageerayaasha mucaaradka walaac xooggan ay ka muujinayaan in amniga mas-uuliyiintooda khatar uu ku jiro dowladdana arrintan ay u diyaarinayso inay beegsato xubnahan waxaana madaxweynaha waddankan uu ku hanjabay haddii ay soo baxaan raayila iyo taageerayaashiisa in awood lagu maquunin doono hase ahaatee mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya inay dhigi doonaan mudaaharaadyada looga soo horjeedo dowladda xaaladda waddankan oo saameyn xooggan ku leh arrimaha dhaqaalaha dadkuna ay cabasho ka yihiin miciishada oo gaartay meeshii ugu saraysay ayaa dhinaca kale soomaali badan oo dalkan maalgashi xooggan ku samaystay waxay walaac ka muujinayaan saddexdaas maalmood iyo xaalkooda halka uu ku dambayn doono maadaama dibadbixii ugu dambeeyey ee ka dhacay nairobi lagu boobay goobo ganacsi oo ku yaalla xaafadda islii welina ay ka cabsi qabaan soomaalida in la boobo goobahooda waddankani kenya marxalada siyaasadeed ee haatan uu marayo ayaa waxaa ilaaya iminka dadku ay u arkaan in haddii aan la soo faragelin khatartu ay sii kordhi karto islamarkaana dad badan ayaa weli u diyaarsan in railow molow dinga ay ku taageeraan in bannaanka loo soo baxo lana dhigo dibadbaxyo rabshado wata oo dowladda looga soo horjeedo isu soo baxyada inta badanba dowladda waa ay diidi jirtay mucaaradkana waa ay dhigi jireen sidaa si la mid ah saddexdaas maalmood ee arbacada kamiista iyo jimcahana waxay ku adkaysanayaan in sidii si la mid ah ay usoo bixi doonaan dowladdana ay ugu tegi doonaan xafiisyadooda xubnaha beesha caalamka ayaa rajo badan laga qabaa in xaalkan ay si toosa usoo farageliyaan labada dhinacna ay la hadlaan si xaaladda loo qaboojiyo railow dinga ayaa aaminsan inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee jamhuuriyadda kenya islamarkaana madaxweynaha waddanka haatan ka taliya williyam ruto ayuu ku tilmaamay shakhsi danaysta ah oo waxba aan u soo kordhinayn shacabka waddankan maslax abuukar xaaji k n n nairobi